Bismillahirrahmanirrahim wa cano wanaagsan daawade meel walbo aad joogtid ku soo dhawow barnaamijka falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee Mareykanka show. Waa 20ka bisha January sanadka 2022 qodobada barnaamijka waxaa ka mid ah cabsida iyo hadalhaynta dagaalka saddexaad ee dunida shanta meelood ee Ruushka uu calaamadeeyay inuu Ukraine uu ka weeraro heeganka buuxa ee la geliyay ciidamada dawladda Ruushka diyaaradaha drooniska ee 10ka dawladood ay leeyihiin ee lagu arko xuduudda dalka Ukraine cabsida taagan sanadda militari ee dawladaha Ingiriiska iyo Kanada ay gaarsiiyeen gudaha dalka Ukraine iyo wafdiga qarsoodiga ee ka socda Israa'iil ee gaaray gudaha dalka Suudaan macluumaadyadas oo idil ayaan qaybtan ku falanqeynaynaa ku soo dhawow mar kale Mareykanka show ka dib aragtidaada kuna soo dhawow qaybta koowaad ee falanqeynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka ee Mareykanka show lama dagaalami doono balse dunida ayaa qalqal xoogan gali doonta maalmaha soo socda lama heshiin doono haddana awoodaha dawladahan isdiidan ayaa is arki doona ugu dambayna madaxweynaha Ruushka ayaa loo ogolaan doonaa dalabaadkiisa maadaama uu bixiyo amar badan oo siiyay ciidankiisa kuwaas oo cabsi xoogan ku abuuray dawlado dhowr ah oo Ukraine iyo reer galbeedka qayb ka ah ciidamada uu u diray xuduudaha dhanka badda Mareykanka gantaaladiisa uu geeyay dalalka Kuuba iyo Venezuela xitaa Vietnam lagu arkay diyaaradaha taangiyada dagaalka iyo ciidamadiisa uu dhoobay xuduudda Ukraine iyo hanjabaadaha istabajooga ee ka soo baxay Ruushka ayaa walwal wax uu ka abuuray madaxda dawladaha Ruushka ee Sayaan iyo guud ahaan dunida iyadoo wada hadaladii ay ku guuldareysteen inay baajiyaan qalalaasaha u dhaxeeyay Ukraine iyo Ruushka madaxweynaha dawladda Ruushka Vladimir Putin waxa uu haystaa xulashooyin dhanka militariga oo ballaaran reer galbeedkana aysan awoodin inay ka hor istaagaan awoodihiisa dhanka militariga iyo qorshayaasha ugu yaraan 5 meel uu ka weerari karayo dalka Ukraine maqaal uu daabacay wargeyska Ingiriiska ka soo baxay Daily Telegraph ayaa lagu sheegay in madaxweyne Putin uu qaadi karayo duqeymo la mid ah ololihii gaashaanbuurta NATO ee ka dhanka Serbia sanadkii 1999 waxa kale uu qaadi karayaa weerar ba'an oo dhanka dhulka sidii uu ku sameeyay Georgia 2008 ama waxa uu qaadi karayaa weerar saf ballaaran oo weyn duulaan la mid ah dagaalkii labaad ee dunida oo uu ku qabsan karayo guud ahaan dalka Ukraine wargeyska Daily Telegraph waxa kale oo sharaxay in dhamaan xulashooyinkaasi ay yihiin kuwa awood u leeyihiin inay fuliyaan ciidamada dawladda Ruushka ee sida gaarka u tababaran iyo guud ahaan kuwa militariga iyagoo xoga ka helaya dhanka sirdoonka kuwaas oo haddaba la sheegay ilaa 100,000 oo ciidan inay ka joogaan xadka Ukraine halka ciidamo kale oo fara badanna ay ku sii jeedaan Siberia doorashada koowaad ama weerarka koowaad ee Ruushka uu sameyn kara ayaa waxay tahay cabsigelin dheeraada wargeysku waxa uu leeyahay waxa jira fursado badan oo madaxweyne Putin uu sameyn karayo isaga oo aan duulaan ku qaadin dalka Ukraine waxaana ka mid ah in ciidamada dhulka ee Ruushka ay soo galaan dhulka dawladaha ay xulufada yihiin sida Belarus oo kale si uu u hanjabo xuduudda waqooyiga dalkaasi Ukraine ama ciidamadiisa ay soo galaan deegaanada ay ku sugan yihiin fallaagada gooni-u-goosadka ee Ruushka taabacsan ee gudaha dalka Ukraine sida kuwa ku sugan gobolka Donbass sidoo kale kuwa ku sugan gobolka Luhansk ayaa labaduba waxay yihiin kuwa cadaadis dheeraada saari karaya xukuumadda fadhigeedu yahay magaalada Kiev iyo sidoo kale dalalka gaashaanbuurta NATO si heshiis ay u gaaraan ka hor inta uusan Ruushka tallaabo militari uusan qaadin weerarka labaad ama goobaha kale ee weerarka uu ka fulin karo Ruushka waxay tahay duqeymaha xagga cirka iyo kuwa fogfog ay sameyn karaan diyaaradihiisa aan duuliyaha lahayn haddii cagajuglaynta ay fashilanto tallaabada xigta ee madaxweyne Putin waxay u badan tahay inay ku lug yeelan doonaan madaafiicda riddada dheer gantaalada cruiska iyo duqeymaha dhanka cirka ee meelaha fog laga duqeyn karayo Ukraine ma lahan awood la mid ah tan Ruushka ay kaga jawaabtay difaaceeda dhanka hawada oo u badan hababkii gantaalada ee xilligii Soofiyeedka waxay soo ridi kartaa qaar ka mid ah diyaaradaha Ruushka inta lagu guda jiro duqeynta balse ma awoodo in duqeymaha qaarkood ay ka hortagto dawladda Kiev fadhigeedu yahay si fiican uga warqabtay liidashada habdifaaceedka hawada haddana NATO ayay ka dalbatay nidaamyada casriga ah Mareykanka nidaamka Patriotka ayay ka dalbatay laakiin ilaa iminka wax jawaab ma aysan helin marka laga yimaado kuwa si hoose loogu gudbiyay dooqa saddexaad oo haysta madaxweyne Putin la wareegida buundooyinka muhiimka ayaa waxay tahay dooqa saddexaad ee madaxweyne Putin qaar ka mid ah falanqeeyaasha reer galbeedka gaar ahaan kuwa dhanka amaanka waxay qabaan in tallaabada ugu horeysa ee Ruushka ay noqon doonto qabashada wadada weyn ee xeebta ah ee M14 loo yaqaano taas oo martay xeebta magaalada lagu magacaabo Azov una dhaxaysa Crimea iyo sidoo kale xadka Ruushka tallaabada noocaani oo kala waxay u horseedi doontaa dawladda Ruushka guuldarooyin xanuun badan oo soo wajaha dhanka dawladda Ukraine waxaanay noqon doontaa mid xadidan oo ku filan in la joojiyo haddii duruufo siyaasadeed loo baahdo دوق أفراد وهستمد حوين بوتين ووار دناعي بدن له qorshayaasha guud ee saraakiisha Moscow waxaa sidoo kale ka mid ah in hal mar siif safmar ah weerar loogu qaado guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee ku yaala gudaha dalka Ukraine. Qorshahan waxaa kaloo ka mid ah duulaan geesinimo leh iyo howlgal dhanka cirka ah oo lagu go'doominayo laguna qabsanayo magaalada Odessa oo ah dekedda ugu muhiimsan ee dalka Ukraine. Dooqa saddexaad ee haysta madaxweyne Putin waxay tahay qabsashada magaalada Kiev. qoraha maqaalkaani wargeyska The Telegraph ku baahiya waxa uu leeyahay caasimadda Ukraine ma ahan bartilmaameed sahlan dadkeeda waxay gaarayaan 3 milyan oo si xad dhaaf ah waxay u nicib yihiin Ruushka magaalada qadiimka ah iyo dhismaheeda ugu muhiimsan ee dawladda oo ku yaala gudaha magaaladaas ayaana suuragelin doonin inay ciidamada Ruushka ay ku degdegaan qabsashada magaaladan cabsida ugu weyn ee hadda dunida ka jirta waxay tahay in halkaas uu ka bilowdo dagaalka saddexaad ee dunida balse sida maqaalkeena bilowgiisa aan ku sheegnay lama dagaalami doono laakiin dunida qalqal xoogan ayay gali doontaa maalmaha soo socda lamana heshiin doono haddana awoodaha dawladahan ayaa isku arki doona fagaarayaasha iscabsigelinta dhinaca kalena dawladda Ukraine ayaa lagu warramayaa inay dawladda UK ee ka hesha deeq gargaar ah taas oo lagu micleeyay inay tahay saanad dhanka militariga ah qayb ka mid ah kaalmo farsamo oo caalami ah oo ka timid Ingiriiska ayaa maalintii shalay gaartay dalka Ukraine wasiir ku xigeenka difaaca dawladda Ukraine sidoo kalena u qaabilsan isdhexgalka Yurub ninka lagu magacaabo Anatoli Petrenko ayaa waxa uu sheegay in kaalmada dawladda Britain ay xoojin doonto awoodaha difaaca ciidamada dawladda Ukraine gaar ahaan iska difaacida duulaanka la saadaalinaya ee Ruushka shaki la'aantani waxay xoojin doontaa ciidamadeena waxaana kor ay u qaadi doontaa awoodda dhanka difaaca waxaan doonaynaa inaan carrabka ku adkayno in gargaarkan loo isticmaali doono si gaar ahaaneed ujeedooyinka isdifaaca iyadoo la eegi doono si loo ilaaliyo ciidankeenna iyo qarankeenna warbaahinta dawladda Ukraine ayaa ku warrantay in shixnadaani ay ku jiraan hannaanka gantaalada garbaha laga rido ee loo yaqaano Enlaw waxaa kaloo loogu talagalay inay burburiyaan taangiyada dagaalka iyo gaadiidka kale ee gaashaaman waxaana si wada jira u sameeyay dawladaha Sweden iyo Ingiriiska waa saanadii militariga dawladda Ingiriiska ka socota oo atii ugu horeysay ee gaartay gudaha dalka Ukraine taasi oo kuwa loogu talagalay in lagu burburiyo nidaamyada difaaca taangiyada ee dawladda Ruushka sidoo kalena ay adeegsadaan ciidamada gaadiidka gaashaaman isticmaalaya ee dawladdaasi Ukraine Ukraine waxay noqotay mid isa soo tarta si weyn uga cabsata weerarka ka yimaada dawladda Ruushka tan iyo 2022 bilowgeedii dhanka kalena ku xigeenka arrimaha dibadda ee dawladda Mareykanka waxay digniin adag ay u dirtay dawladda Ruushka taas oo kala inay kala doorato mid diblomaasiyadeed ama gabi ahaan bay ogolaatay dagaal dhexmara reer galbeedka iyo sidoo kale Ruushka hadalkan ayay sheegtay kadib markii wada hadalay ay dhexmareen mas'uuliyiin ka tirsan gaashaanbuurta NATO iyo dawladda Ruushka dhinaca kalena dawladda Canada ayaa lagu warramayaa in saanad militari ay gaarsiisay dawladda fadhigeedu yahay magaalada Kiev ee caasimadda dalka Ukraine macluumadyada kale aan helayna waxay sheegayaan diyaaradaha dhanka sirdoonka ama sahana oo ay leeyihiin in ka badan 10 dawladood in labadii maalmood ay ugu dambeeyeen lagu arkay gudaha dalka Ukraine gaar ahaan deegaanada xuduudda dhaca halkaas oo sahmin ay ka sameeyeen استراتيجية دغالكا ويرردا اي جيسان كران عيدمدا دولدا راشكا او الى iyo 5 goobood ayaa laga baqayaa Ruushka inuu ku dhaqaaqo waana taasi mid keenaysa inay dhaqdhaqaaqidaana ay sameeyaan ilaa iyo 5 dawladood diyaaradahooda droniska inkastoo mararka qaarkiin la sheegayo ilaa 10 dawladood inay gaarayaan sidaas oo tahay gujisida sida hubka nuclear-ka ee dawladda Ruushka ayaa sidoo kale lagu arkay dalalka Venezuela iyo Vietnam xitaa dalka Cuba waana sababta uu doonayo inuu mar kale u go'doomiyo dawladda Mareykanka dhaqdhaqaaqyo xogan iyo cabsi ayaa dunida ka taagan oo arrintaasi ku aadan qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegno telefishin laga leeyahay Israa'iil ayaa baahiyay arbacadii shalay in wafdi ka socda Israa'iil ay gaareen magaalada Khartoum ee caasimadda dalka Suudaan halkaas oo ay kula kulmeen madaxweynaha golaha madaxa bannaan ee dalkaasi Suudaan Cabdifitaax al-Burhaan iyo hogaamiyaasha wasaaradda arrimaha gudaha ee Suudaan saraakiisha dhanka militariga iyo sirdoonka ayaa waxay shaaci ka qaadayaan wafdigan in Khartoum ay soo gaareen kadib markii sida la sheegay ay kulamo kala duwan ay doonayeen inay la qaataan mas'uuliyiin ka tirsan dawladda waxa wafdigan si gaar ahaaneed u qaabilay baa la leeyahay taliya ku xigeenka ciidamada ammaanka ee dawladda Suudaan lama garanayo waxyaabo ay ka wada hadleen sidaani oo kale wafdi Israa'iil ka socda ayaa bishii November ee sanadkii la soo dhaafay waxay booqasho ku tageen magaalada Khartoum halkaas oo ay kula kulmeen mas'uuliyiinta dawladda waxyaabaha ka soo kordha macluumaadyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa falanqayntii guud ahaanid waa naga inta macluumaadkan kan xigay intaan ku kulmi doono nabadgelyo